بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم. إن شاء الله تعالى موضوعنا يركوبا ما توحين كو أهل الدنيا سببها هي أسبابها كينا إن دنيرتو ليحضان. إن شاء الله وحين كسو هذا اللي موضوعها إن قيبها دنيرتا وحين كسو قرفيني صدح بينو كلا قيبيني دنيرتو صن دنير ليحسن يا دنير جهور يحسن. إن شاء الله تعالى هذا موضوعنا ما توحين كسو قادنا دنيرتا سببها ليحيا إن شاء الله. waxaynu kusoo koobaynaa 5 qodob video dheerayn mayno si qof walba uu u fahmo 5 qodob waxaynu raacineynaa cilaajkoodii iyo xabihii dawadoodii insha Allah taala. qodobka koobaad al-firaaq weeyaan sababaha keena inay dhalinyartu duufsamaan oo ay leexdaan waxa kamid ah firaaqa waqtiga ay firaaqa haystaan haddii ay ka faa'iideysan waayaan waxa uu ku sababayaa inay waqtigaas ay ka fikiraan fikir khaldan. waxayna tusaalaha taasi bulshadena Soomaaliyeed dhalinyarteeda marka ay firaaq haystaan ee iskooladii iyo madrasadii iyo meelihii wada fasax yihiin waxay ka fikiraan fikir khaldan ay ka mid yihiin tahriibka. isma weydiino sababaha ay maxay dhalinyartu tahriibtaa waxaynu aragnaa iyaga oo makafaka soo hadlaya waxa weeye sababta u keenaysa ayaa ah firaaqaas waqtiga ay haystaan oo badanku isku yimaadaan dhalinyartu waqtigaas markay isku yimaadaan fikir ay isla wadaagaan fikir khaldan buu noqon karaa fikir fiican oo noqon karaa marka dhalinyarteenu waxay badan tahay fikirkoodu khaldan yahay fikirka ay wadaagaan firaaqaas u keenay inay meel khaldan ku dhacaan. haddaba sidee baynu ku daweyn karnaa firaaqaas oo xagga wanaagsan lagu wadi karnaa waxa kugu waajiba dhalinyar iyo dhammaan qof walba in uu waqtiga firaaqa uu haysto uu chance uu ku bedesho hadduu yahay qof wax baranaya inuu wax akhriyo hadduu yahay طالب العلم inuu wax qoro hadduu yahay qof ganacsada inuu shaqo shaqadiisa sii kordhiyo oo yani ama hawlo kala bilaabado qof bila shaqo yahay hadduu intaaba inuu yahay qof sportka taageero inuu ku bada iyo waxa gymta iyo galo oo firaaqaas ka faa'iideeyo ayaa muhiim ah oo ka faa'iideysan kara firaaqa oo ka bixi kara. وإنه بدن تاي dadku markay firaaq haystaan inay garan waayaan waxay qabtaan kadibna fikir khaldan ma dhigto ku keenta arintaasi ha loo foojignaado. qodobka labaad waa iska warhayn la'aanta yaryarka iyo weynka sababta ay dhalinyartu leeyahay dhalinyartani waa saaqadiin waa dib jir waa maxay lagu magacaabayo waxa weeye waaweynka iyo inta ka waaweyniba salaama siiso runta ma qalso sheego kamana warhayaan waxa taa ku cadeynaya inama yaryar oo 8 jir 7 jir 12 jir 13 jir ah ayaa koox yar soo urursanaya kadib habeenadii ama meelaha xilliyada duhurkii ayay waxay fuulayaan gidaarada xaafadaha geedaha cambaha beertay waxyaabaha dad Soomaalida meel kasta ku badan tahay ayay ka soo goranayaan nin kastoo weyn oo hormayro wax ma sheegayo marka sababta ayaa dhalinyarta u keenayso inay leexdaan markii intii waaweyn wax u sheeg weydo dhalinyartiina way leexanaysaa wada waxba lagama qaban khaladkoodii ma sheegno hadaynu nahay dadka waaweyn dhalinyarta inay toosnaadaan oo khaladkoodii kama qabano qofka khaladkiisa laga qaban waayeen wuxuu isku arkayaa inuu saxsan yahay taasina waa taa cilaajkeeguna ma sheegno waxa weeye in wax loo sheego oo dhalinyartaasi hago lagu raado waxani ma fiicna joojiya taaba yahay inaynu wax u sheegno laakiin waa sababta sababaysa in dhalinyartu leextaan marka ay iska warhayn waayaan yaryarkii iyo waaweynkii. qodobka labaad cilaajkeegina waynu sheegnay sidii lagu daweynay. qodobka saddexaad waa xiriirka uu qofku la sameeyo dadka xunxun dadka yacni fasahaadka dadka xayraaminta inuu naqaan dhalinyarteenu ugu badan tahay diinteenu wax badan bay ka hadashay qodobkaas. nabigina عليه الصلاة والسلام wuxuu yiri المرء على دين خليله nabigina عليه الصلاة والسلام wuxuu yiri المرء على دين خليله فلينظر أحدهم من يخالله أو من يصاحبه qofku wuxuu haystaa dhaqanka iyo diinta qofka uu saaxiibka leeyahay ha iska eega midkiin cid uu la saaxiibay ayaad saaxiib la tahay xikmad carabiyana waxay tiraahdaa haddaad doonaysid wiilkaaga inaad ogaatid ama qofka nooca uu yahay waxaad ku tiraa saaxiibkaaga keen hadduu ku keeno mid dhafaro xiran mid intan diisan oo yacni waxyaabo maxay aan fiicnayn kaan buu limid yahay hadduu ku keeno mid khamiiskaasi iyo dharkiisa yar wanaaggaas ka xidhana kaan buu limid yahay
يعني taana waxay keenaysaa xiriirka uu dadku la sameynayo dhalinyartii inuu ku xun la sameeyo inay dhalinyartu leexdaan oo markuu saaxiibkii saaxiib xum yeesho dabu leexanaya isagoo kale noqonaya waan iska ilaalinaya Soomaalidu wax isku marmarsiya dabu dhalinyartu waan iska ilaalinaya anigu qofka wiilka xumaantiisa ma raacayo ama gabadha xumaantiisa ma raacayo waxaad iska ilaalinaysa ma jiro doqonnimada wala isqabadsiiya barka maalin ba arkaydo markii hore duu iska biin jiray gabadha saaxiibka leeyahay ama gabadh ama wiilka saaxiibka leeyahay adiguna sidoo kale marka arrinta saameyn bal isku yeelanaya waan iska ilaalinaya ma jirto daweynteedu waxay noqonaysaa in qofku doorto qof wanaagsan oo khayr ka shaqeeya oo miskiidada ku xidha oo xadiisada ku xidha oo amala fiican geliya ayay noqonaysaa dawada taasi ee qodobkaas saddexaad ee xiriirka xun inuu ka soo baxo dadka xun uu la saaxiibay oo qof wanaagsan oo dhowrsan u doorto qodobka afraad waxa weeye akhrinta kitaabta inaga waxay leedahay zamanka daba inuu soo badanayaan laakiin markii hore inuu ma jirin akhrinta kitaabka dadka rida ee meel kale ku rida maxaa kamid ah inuu qofku iska akhriyo kitaabyada bibliska inuu iska akhriyo waxyaabaha dadka gaalada dhaqanadooda iyo waxyaabaha wixii si dhex galo taasi oo marka dambe shaki ku keenaysa caqiidadii iyo diinta islaamku aaminsanaa dhalinteena waad arkaysaa hebel baa mulxid noqday hebel baa markuu Yurub tagay khaniis noqday waxyaabaha keenay waxa weeye in dadkan dhaqanka laga burogayo dhalinteena waxay u badan tahay in beejajka imka caalamkii waan garanaynaa oo isku xiran yahay caalamkii qof walba qolo walba diintooda soo dhagaysa qof walba diintiisu faafinaya marka dhalinyarta waxaa keeni kara inay duufsamaan oo leexdaan akhrinta kitaabta qaloocan ee khaldan ee kufaartiga gaalada dawada hadaynu sheegno maxaa ku diiday inaad Sahih al-Bukhari iyo Sahih Muslim iyo waxyaabaha hoose ee xadiista aad iska akhriso kitaabta diiniga ee khatarta ah ee adiga naftaadana xasilinaya ee adduunkaaga iyo aakhiradaana ku faa'iidada ah kitaabta akhriso qodobka shanaad ee u dambeeya waa kayno badan weey waliba gabdhuhu u badan yahay in qayb dhalinyarta kamid ah ay jiraahdaba diinta islaamku xorriyadii ay nuudiday diinta islaamku way banaa adkaysay dadka qaar ku marmarsiyoodaan waliba gabdhaha badnaadaan xorriyadii bina hor istaagtay in gabdhihii xijaabkii iyo waxyaabihii diintu ay farta lagu leeyihiin sidani xaq maaha sidani human rights waxay ahayn yani diintiinu si sax ah ma hayso oo xaqinimo si in lagu leeyahay muuqaalan soo galiyay maalin dhow barteenan YouTube-ka waxay ahayd gabadh inaad daawateen way la tahay gabadh soo islaantay waxa ay leedahay islaamka ka hor waxaan ku qanci waayay inaan bilaa xuduud ahaa oo meeshan doona galiyay baarkigan tagay sinamooyinkan tagay meel kastoo xun baa tagay markaan islaamka soo galay ayaan yeeshay xuduud bilaa maxay leeyihiin gabdhaheenu haddaba yani khilaaf inta cagsiga leeyihiin islaamkii xuduuday siiyay ayaan diidanahay bilaa xuduud baan doonaya Allah subhanahu wa ta'ala meel far badan buu kaga waramay quraankiisa qof walba in xuduud la siiyo muhiim weey oo xuduudaada ha soo dhaafin oo xuduud in lagu yeelo xuduudana adaale xuduudana bulshada xuduudana qofka kale leh waa muhiim oo haddii aad bilaa xuduud tihid oo meel kastaba maraysid bulshadii waad fasahaadin waxaana ka dhalay ikhtilaaf waana fasaad weyn baa ka dhacay meeshaas Allah subhanahu wa ta'ala waxa suuratul baqara ku leeyahay tilka xuduudullahi fala taqrabuha wartaas waa xuduudi ilaahay هاي سكولة وانينا في نفس السورة سورة البقرة الله سبحانه وتعالى يقول لي تلك حدود الله فلا تعتدوها ورتاسوا حدود إلهي ها هو قد بنا مركا دي أتكون مرسيين إسلام كحدود مسين إسلام كوحي كوفي عناو وكسيي وحي آنان كو هبونين نو كاتشوتيو أو كومو فسيحين أي نفتا دوها محي هبونين إن أي نكو مرسيون نقامكي حجابكو إسلامكو ونهاي هيا وينا أتكينيا إسلامك وحيابوي نوفي عمينو ديدي مايا صوبارد حديث صوبارد إسلامك تاريخ تبقو نقو وحاو نو إسلامك وحي دبقو نقو وحي إسلامك نو حلالي وحاو نقا حالاتي مي على سوه لدوني إنو إسلامك هي دينتا الله سبحانه وتعالى أكتيسة تالي أونا وناسن عالمك إن شاء الله قدر بدنا يرى كوكوبان كسو قادرين دانيرتا صباح كينا إني الله يحسمان انتا بلن كسو كوبين إن شاء الله تعالى انت إنه مقال كحيك كل مدونة إن شاء الله تعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.